taliyaha ciidanka booliska degmada Buursaale gobolka Madowga Axmed Warsame Cali Dhagaydeel ayaa ka warbixiyay hawlgallo ay ciidanka booliska degmada xalay ka sameeyeen gudaha degmada. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay inay soo qabteen dhalinyaro falal amni darro iyo sidoo kale mobil furasho xilliga habeenkii ah ka sameeyay qaybo ka mid ah xaafadaha degmada, isla markaasna ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waxaan joognaa degmada Buursaale, saldhigga Buursaale. Anoo ah taliyaha saldhigga Buursaale, waxaan caddaynayaa 7 bari inaan ku jirnay hawlgal kala gedisan. Hawlgalka waxaan ku soo qabannay rag gaaraya 50 nin, khaasatan markaan kala baarnay amaba macnaha kala cadeynay, waxaa haray 14 nin oo ku eedeysan moobeelada iyo sadaqadaha inay jabsadaan, iyo nin loo haysto 300 oo riya ah, asna uu qirtay 30 oo ari ah. Hawlgalkaas ayaan wadnaa. Waxaan cadeyn baaqayaa inay ka waantoomaan dhaqan xumada, moobil furashada, kufsiga gabdhaha, intaa inay ka waantoomaan baa iyagana ugu baaqayaa. Waxa weeye waxbi iskii magaalada, kuwii moobilada furanayay, kuwii gabdhaha qabsanayay, kuwii ariga tuugada qaranayay ayaan maanta gacanta ku dhignay. Waana haynaa waxaanu ku codsanaynaa dadweynaha Buursaale, degmada Buursaale, odayaasha iyo waxgaradka inay si toosan nagala qayb qaataan. Dadkaas wada dhibaatadana inay nala qabtaan, inay garbanoo noqdaan, in ay nala shaqeeyaan baanu ku codsanaynaa. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, dhalinyaro idinku waxaad tihiin dhalinyaradii soo korayay, dhalinyaradii maanta waddanka qabsan lahaa, jaamiciin baad tihiin, duu badan tihiin, galaaska 8aad iyo galaaska 9aad baa inta kale ku jirta, inaad mustaqbalkiina iyo arrimihiina ka dib u fakartaan, inaad dadkaas nala qabataan, inaad dhalinyarada idinka intaad isdhex gashaan dadkaas soo qabataan. Axmed Daahir Saalax Mashaaciro, TV-ga iyo raadiyaha caalamiga ah ee SBC, degmada Buursaale. Dadkaas wada dhibaatadana inay nala qabtaan, inay garbanoo noqdaan, in ay nala shaqeeyaan baanu ku codsanaynaa. Dhalinyarada, baacmushtarka, odayaasha, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka, dhalinyaradana waxaan uga mahadinayaa. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, dhalinyaro idinku waxaad tihiin dhalinyaradii soo korayay, dhalinyaradii maanta waddanka qabsan lahaa, jaamiciin baad tihiin, duu badan tihiin, galaaska 8aad iyo galaaska 9aad baa inta kale ku jirta, inaad mustaqbalkiina iyo arrimihiina ka dib u fakartaan, inaad dadkaas nala qabataan, inaad dhalinyarada idinka intaad isdhex gashaan dadkaas soo qabataan. Saas aynu ku codsanaynaa, waana ku guuleysanay, waana ku guuleysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.